waxaa jira caruur badan oo baahiya caafimaad oo gaar ah qaba kuwaas oo ku badanaya dhulka buuraha iyo xeebaha ah ee gobolladan Awdal iyo Salal caruurtan ayaa xaaladooda caafimaad aad u liidata isla markaana waxay ku nool yihiin dhul aad uga fog isbitaalada fursadna uma helaan caafimaad gaar ah iyo fursado gargaar oo xaaladooda ay ku daryeelaan dhawaan ayaa waxaa deegaanadaasi ku booqday Marwa Luul Aadan Lo'doon iyo Marwa Sacaada Maxamed Xoogsade oo ka mid ah haweenka howlaha qayriga ka shaqeeya ee ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal xubinna ka ah ururka WGSR oo fadhigiisu yahay magaalada Leicester ee UK waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay soo arkeen inaan maxan ku dhahay laygu caawiyo ilmaha qaryaanka ilaahay u diibay lix sano jiraa maxan ku dhahay saddex caruurna way ka weyntahay labana way ka yar tahay maxan ku dhahay dee waxaan dhaktar ku geeyo ambase aan dee ku geeyo meel maxan ku dhahay dhaktarlena waan waayo ma haysto maxan ku dhahay special meel baanu nahay dee waxaan doonayaa inaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha la ii geeyo meel dhaktarrada ummadda islaamka joogta laba gabdhood oo waaran oo yar kulul ilaa dhowr iyo labaatan sano marka hadarwayga qabaan marka dee kulley saasaan la cadiban in la cadiban lahay marka wixii dee ma garanaysaa ay dadka dee dadka waal iyo ma garanaysaa wixii hadar qaba dadka caawiya ee aanba hay'adaha aanba dee muslimiinta ama ma garanaysaa ay dee dawaailka ama aqoonyahanada dadka soomaalida dee wixii ma garanaysaa wixii wax taraya dee waxaan doonaynaa inay caawiyaan sidaa maxayad waa ka hadalaan arkaysii uu ku dhashay waan hilibkuna la yaro karaya oo korba inta gaaro iyo waynaanaya xagga riskiisa risku aad buu fiican iskuulka u dhaca sidoo kale Marwa Luul Aadan Lo'doon ayaa xustay in caruurtani ay gurmad degdeg ah u baahan yihiin waxayna la hadashay qurba jooga waxaana hadaladeeda ka mid ahaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أقول لولا هذا الله دهنا وما تكسو قلنا فرد الوحيد وحان إله سبحانه وتعالى كرجينيا إنا تسوع عاوسين تدك عادوا لباطيسا قف كستو اللي درتو عاونيا ونبون لها هاتي تدك وحوان لباطة عادوا هايسا ميدا كلاتي وحويا العقا ما تبور من الوسو الدوي ميترتو من مر وحاجر تدختر فري يمادا ويدك عاويا لكي وحا ترسبور كام بدك يحلقو قادي لها لما هايو مركا قف كيسو عاونيا iyalkan lugaha iyo wiilka yare faruuran marka alla dirti qof ku soo caawinaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ku qoran yahay waa laster weeyaan magaalada laster marka marka riska aqoon nambarki wakaa sood nambarki wakaa xolba halkaas ku yaala alla dirti soo caawiya qofoodna ahaatee iyaga faa'iida u leedahay ilaahay dirti waxaan iga rajaynaa maalinta maqiyaama maalintuna harjirin inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala idiin gargaari doono todobada qof ilaahay nagu dari doono insha allah ilaahay nagu ilaahay Cabdi Fitaax Axmed Somali Channel magaalada Buurama